كحنا وبدأ عصت 24 تيفي سيدي هذا شعوتين با ودو أفر مع الموضة هل كان جبوتي كالسعودي شر أما الشرر ليسوك هاني لبدا الدولدود جمهورية الصومالية جمهورية الصومالية شركاس وحا عسومة دي سالها ويسوغو ياري والله دل كاري يدلال بدل وكوه هلية مدان اسماعيل عمر قيلة يدولة دي سال الحوانا الجمهورية جبوتي يدولة دي سايا يسوغو ياري أفر مع الموت بار الشر حوغن وآد وغو دوري وآد لك أي كود هل هي لبرة دل ليسوه كان وحروتي آد يا آد وغم هل نقيا تذالك حوغ له او سمييي وذانا اسماعيل عمر قيل له يا الدولة ديسة وغوه رأيو وسير كأخيمها الدبادة في جبوتي waxaan kale u mahadnaqayaa asxaab saaxiibada kale iyo dalalka kale ee ka soo qayb galay ee soo xoojiyay sidoo mar dhali lahaa shirkaas ama kulankaas la isugu keenay labada dal shirki ka dhacay Djibouti shir loo baahan yahay buu ahaa aan filayo in talaabo horumar ah lagaga gaaray sidii labada dal arrimaha dhex yeelay ay uga wada hadli lahaayeen. Shir xoogan buu ahaa, aad loogu dooday, aad laysu tusaaleeyay. Qaybtiisan hore iyo marxaladda imika marayo waxaa xoogga lagu saaray sidii ay u dhalan lahayd kalsooni oo looga gudbi lahaa kalsoonidii dhimatay iyo kala fogaanshihii iyo isfaham la'aantii hore u jirtay. Sidaa la ogyahay waxaa jiray shirar arrintaas labada dal isugu keenay oo lagu wada hadalsiinayay oo muddo badan soo taxnaa. Shirarka arrimo badan baa la lagaga wada hadlay arrimo go'aano iyo heshiisyo laga gaarayna waa jireen, laakiin nasiib darro wax alaaliya waxa ka filay ma jirin intooda badan. Taasuna waxay abuurtay oo ay abuurtay kalsooni darro iyo in dib loo wada hadli kari waayo ama la isugu imaan waayo. Alxamdulilah shirka kan waxaynu ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo kii mataqaanaa wadcigaas isku bedeli lahaa. Markaa aad iyo aad baan u filayaa inuu waxtar u lahaa. Waxaa afartan maalmood laga wada hadlayay sidii kalsooni loo abuuri lahaa. Horta intaan arrimaha waaweyn ee masiiriga ah laga hadlin, waxay noqotay si laysu aamino in laga wada hadlo is-aaminaadii wixii laysku aamini lahaa. Waxaa ahmiyadda la saaray oo xoogga la saaray arrimihii shirarkii hore lagaga heshiiyey ee socon waayey oo hirgeli waayey. Arrimaha oo anigu aan wax kale uga jeedin intooda badan meel mari waayaan ay sabab u ahayd Soomaaliya oo ka warwareegtay ama ka cagajiiday in laga wada hadlo arrimaha ama sidii loogu heshiiyey loo fuliyo. Dabcan shirarkan doodu way adkayd, araa badan oo meelo badan oo araada lagu kala duwan yahay baa jiray.
waxa dhacaysay mararka qaar kood in la isku kulaado ama ayba mataqaana ay isku yara maxayto lagu meelaha qaarkood mararka qaarkood lagu kala boodo laakiin haddana alxamdulilaah waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha shirka oo aada ugu dadaalay sidii isugu soo dhoweyn lahaa sidii laysugu soo noqon lahaa sidii dib loogu wada fadhiisan lahaa iyo sidii arrimaha halkaa looga gudbi lahaa meel wanaagsan baa la soo gaadhay sidaa uu idiin sheegayna oo akhriyay guddoomiyuhuna arrimaha saasaa lagu soo gebagabeeyey iyadoo ay tahay marka kalsoonida arrimahaasu ay dhammaadaan arrimaha kalsoonida lagu abuurayo in looga gudbo arrimihii masiiriga ahaa ee aakhirka lagu soo gebagabeyn lahaa soomaaliya iyo somalilan wixii xidhiidhkoodu uu ku dambayn lahaa. Mar labaad waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti, waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxdaa la tiriyey ee kasoo qayb galay ee soo xoojiyey ee soo jaaburay shirka kan iyo midhadhalkiisa. Waxaanu aada iyo aada si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti oo si madaalnimo ah shirka kan u hoggaamiyey, si khibrad weyn ku dheehan tahay, si dadaal badan iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay uga shaqeeyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Somalilandba. Waxaan mahadnaqayaa dalalka iyo hay-adaha kasoo qayb qaatay, dowladda Maraykanka oo iminka halkan nagala fadhiyo safiirkeedii Jabuuti, dhinacayga bidixda oo u fadhiyo qaybsanihii arrimaha EU-da isna halkan fadhiya, ayaan u mahadnaqayaa oo dadaal weyn iyaga qudhadkoodu behind the scene ama xagga dambe hawsha ka abaabulayay oo ka xoojinayay si ay u madha dhasho oo u guulaysato. Sidaasaan ku soo gabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kasta, meel kasta iyo waqti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba. Isdhex xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.